kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa sabti taariikhdu waxa ku beegantahay 10ka bisha 10aad ee October sanadka 2020 qodobada wararka caawana dinahayna kuwada ugu waaweynna waxaa kamida Allah u naxariistay marxuum Cali Khalif Galeer oo si heer qaran ah loogu aasay Muqdisho xilli aaskiisa ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee dawladda Soomaaliya xogo dheeraad ah oo laga helay kulankii dhexmaray ra'iisul wasaare Roble iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISAB haddaba xogahaasi waxay yihiin ayaan wararkeena caawana kugu soo gudbin doonaa xiisada u dhaxaysa dawladda Soomaaliya iyo Axmed Madobe oo ka dartay iyo filla Soomaaliya oo ku adkeysanaysa qorshaheeda gobolka Gedo dawladda Kenya oo warqad digniin iyo hanjabaad dagaal u soo dirtay dawladda Soomaaliya xilli laga cabsi qabo dagaal dhexmara dawladaha Kenya iyo Soomaaliya ciidanka militaryga Soomaaliya oo deegaano cusub kala wareegay ururka Al-Shabaab kadib dagaal halkaas ku dhexmaray iyo askar ka tirsan howlgalka AMISOM oo qarax lagu dilay waa hagaag daawadayaal intaas aad daawateen hayeen qodobadeena wararka caawa ku ugu waaweyn imkan ku soo dhawaada iyagii oo intaas ka faafasan hadii ay tahay booqashada adigu horeysay channelkeena YouTube ka xulashada wararka subscribe ino saaro gambaleelka faro si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan halkan soo gelino idinkuna aad mahadsantiin daawadayaal muuqaalkaana like ino saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwa kale haba ay u daawadaan marka la soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa Allah u naxariistay marxuum Cali Khalif Galeer ayaa si heer qaran ah waxaa lagu aasay Muqdisho xilli ay aaskiisa ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee dawladda Soomaaliya waxaana ay wali taagan shaki ah sababta uu geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khalif Galeer madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa salaada janaasada ku tukaday Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Khalif Galeer oo aas qaran loogu sameeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho diyaaradiisii day meedka marxuum Cali Khalif Galeer ayaa markii ay ka soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade waxa naxashka marxuumka oo la hooyay calanka jamhuuriyadda ka soo dejiyay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay San Murugaysan madaxweyne Farmaajo ayaa aaska kadib si gaar ah ugu tacsiiday qoyska marxuumka oo qaar kamid ah ay ku kulmeen janaasada isagoo Alle uga bariyay samari iimaan marxuumkana Jannatul Firdaws hooygiisa ka yeelo aaskan qaran ee loo sameeyay marxuum Cali Khalif Galeer ayaa waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed madaxweyne ku xigeenka Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish wasiirro xilibaano ehelada marxuumka odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada marxuum Cali Khalif Galeer waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka waxaana lagu xasuusan doonaa dadaalladii uu ku bixiyay nabadaynta dib u dhiska dalka horumarinta iyo samata bixinta shacabka Soomaaliyeed isla wararka marxuumka maanta la aasay hadii aynu eegnana dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay geerida Cali Khalif Galeer siyaasiyaha wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Warsame Bidaan oo kamida gudiga loo xilsaaray aaska qaran ee loo sameeyay Cali Khalif Galeer ayaa ka hadlay wararka sheegaya in baaris dheeraad ah lagu sameeyay waxyaabaha sababay geerida marxuumka Master Bidaan oo la hadlay warbaahinta ayaa cadeeyay in meedka marxuumka markaasi la aasay isla marhaantaana aysan jirin wax baaris ah oo lagu sameeyay wasiirka ayaa meesha ka saaray wararkii la isla dhexmaray ee sheegaya in baaritaan lagu sameeyay koor inta aan la aasin marxuumka waxa uu hoosta ka xariiqay in salaada janaasada markii lagu tukaday hore loo sii aasay meedka sidoo kale wasiirka ayaa xusay in marxuumka lagu aasay gudaha Muqdisho isla markaana ay ka qayb galeen salaada janaasada madaxda sare ee dawladda Soomaaliya markana hadii aynu eegno xogo dheeraad ah oo ka soo baxay kulankii dhexmaray ra'iisul wasaare Roble iyo taliyaha NISA ee Fahad Yasiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ah xarunta Habar Qadiijo waxa uu kula qaatay taliyaha ciidamada NISA ee Fahad Yasiin Xaji Daahir oo sidoo kale saameyn culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya kulanka ayaa ahaa mid uu dalbaday Fahad Yasiin maadaama labada mas'uul uusan markaas dhexmarin wax kulan ah oo rasmi ah tan iyo markii la magacaabay Roble waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka arrimaha lagu hadlay waxaa ka mid ah xaaladda Soomaaliya ee doorashada khilaafka dawladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka arrimaha gobolka Gedo iyo qatarta Al-Shabaab kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Cabdullaahi Kulane oo ah ku xigeenka Fahad Yasiin waxuuna warbixin ka bixiyay xaaladda gobolka Gedo ee dhaqdhaqaaqyada ciidan arrimaha xuduudda ee Kenya iyo Soomaaliya iyo arrimo kale sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in dhinaca ra'iisul wasaaraha aysan jirin wax kulan ah wax kulanka kala qayb galay oo dhankiisa
فهد ياسين ayaa ra'iisul wasaaraha kala hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo midda doorashada sidoo kale arrimaha mucaaradka iyo qorshaha uga degsan siyaasadda dawladda waxa uuna qayb ka ahaa waxyaabaha markaasii looga wada hadlay ra'iisul wasaaraha Roble ayaa intii uu ku sugnaa goobta waxa uu qaatay go'aanada qaar ee shirka halka qaar kalena la sheegay inuu sheegay inuu gud u saari doono ujeedada kulanka ayaa ahaa isfaham iyo wada shaqeyn iyo in dhinacyada iska warqabaan xilliyada la qaadanayo go'aanada waaweyn ee siyaasadda iyo amaanka maadaama Fahad Yasiin uu qayb ka yahay shakhsiyaadka ugu saameeyay inta badan siyaasadda dawladda Soomaaliya ee uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo dhinaca kalena xiisad ayaa waxay u dhaxaysa dawladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe xilli xiisadaas ay hawada isku sii shareertay fila Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa qorshaheeda xiisad cusub oo dib u rigi karta in doorashada dalka ay waqtigeeda ku qabsamto ayaa ka dhex taagan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya xiisadan ayaa salka ku haysa ciidamada dawladda federaalka ee jooga gobolka Gedo oo Axmed Madobe uu dalbaday in laga saaro hadii kalena aanay doorasho halkaas ka dhici karin si kastaba dawladda federaalka ah ayaan diyaar u ahayn inay aqbasho shuruudda Axmed Madobe taasi oo cakiraysa xaaladda isla markaana keenaysa ismariwaa aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono Axmed Madobe ayaa sidoo kale sharci darro u arka maamulka dawladda federaalka ay taageertay garbahaare oo uu sheegay inaysan marraba maamuli karin hanaanka doorashada xildhibaanada garbahaare ayaa waxa loo asteeyay in lagu doorto 16 kamid ah 43 kursi ee baarlamaanka federaalka ee ka imaanaya Jubbaland iyadoo 27 kale lagu dooranayo magaalada Kismaayo ee xarunta waa gobolka Jubbada Hoose dooda Axmed Madobe ee gobolka Gedo ayaa taagneed xitaa koor inta aan la gaarin heshiiska doorashada waxana lagu xaliyay in dawladda federaalka ay mabda' ahaan aqbashay in ciidamada laga saaro Gedo ase yeeshee taas hadda ma muuqato waxana soo ifbaxay khilaaf culus haddii xiisada aan xal loo helin waxay keeni kartaa in doorashada ay dib u dhacdo ama ugu yaraan 27 kursi ee ka imaanaya Kismaayo ay dib u dhacaan waxa iyana suurtagal ah in Puntland oo mar waliba garab u ah Jubbaland ay la safato hoggaamiye Axmed Madobe dibna ay u dhigto doorashada ase yeeshee su'aash isweydiinta mudan ayaa ah maxay tahay danta ku jirta dib u dhacaas maadaama ay waqti dheeri ah siinayso madaxweyne Farmaajo taas oo muddo ay ka qeylinayeen Saciidani iyo madaxweyne Axmed Madobe dawladda Kenya waxay warqad digniin iyo hanjabaad dagaal isugu jirta u soo dirtay dawladda Soomaaliya dawladda Kenya ayaa qoraal digniin iyo hanjabaad u soo dirtay dawladda federaalka Soomaaliya sida uu shaaciyay wargeyska African Intelligence la yiraahdo wargeyska ayaa sheegay in 2 Oktoobar ay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Omamo ay qoraal u dirtay dhiggeeda Soomaaliya Axmed Ciise Awad uga digtay in ciidamada Kenya ay rasaas la beegsan doonaan kuwa Soomaaliya hadii mar kale ay rabshado ka dhacaan xuduuda labada dal qoraalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii xiisada labada dhinac ay sare u kacday ee xuduuda dabayaaqadii September markaasii oo iska horimaad kooban uu xuduuda ka dhacay kaasii oo ay ku lug lahaayeen ciidamada labada dal ciidamada Kenya ayaa sidoo kale dad shacab oo Soomaaliyeed waxay ka afduubteen gobolka Gedo taasi oo dhalisay arag aad u fara badan wargeyska Africa Intelligence ayaa sheegay in safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tombo uu arintan markii hore kala hadlay xukuumadda Soomaaliya ase yeeshay kadib ay wasiir Omamo ay si toos ah dhigeeda ugu sheegtay in ciidanka Kenya aysan mar dambe celin doonin rastaastooda warqadan ayaa sida wargeysku uu sheegay la diray kadib kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka oo uu gudoomiyay madaxweyne Uhuru Kenyatta kulankaasi ayaa sidoo kale Uhuru waxa uu ku amray ciidamada Kenya inuu Soomaaliya u cadeeyo in Kenya ay ka go'an tahay in talaabo ay qaado hadii rabshado kale ay dhacaan hadii ay rabshado kale ka dhacaan xuduuda Hanjabaadda Kenya ayaa imaaneysa iyadoo hore ugu carisneyd in dawladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii ka imaan jiray dalkaas taas oo ay sii dheer tahay xiisada ka dhalatay sheegashada Kenya ee badana Soomaaliya ciidanka militaryga Soomaaliyana waxay deegaano cusub kala wareegeen Al-Shabaab kadib dagaal qaraar oo dhexmaray labadaas dhinac ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Bay kadib dagaal dhexmaray labadaas dhinac dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dawladda ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qodqod oo qiyaastii 40 km u jira degmada Diinsoor labada dhinac ayaa waxa halkaas ku dhexmaray dagaal socday muddo saacado ah oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyadoo la maqlayay qaraxyo sida ay sheegeen dad goob joogayaala gudoomiyaha degmada Diinsoor Cabdi Salaan Haaji Diyaar ayaa sheegay in ciidanka dawladda ay la wareegeen deegaanka Qodqod kadib dagaal halkaas ka dhacay Al-Shabaab kama aysan hadlin dagaalkan ka dhacay deegaanka Qodqod waxayna wararku sheegayaan in xoogagii Al-Shabaab ka tirsanaa ee laga qabsaday halkaas ay joogaan meel aan ka fogeyn goobta laga qabsaday
ugudan baynti ina askar ka tirsan halgalka amisoma ayaa qarax lagu dilay faafayna dheerada ayaa waxa laga helay qasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday qarax oo lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidanka amisom oo ku socdaalay qayb ka mid ah gobolka shabeelaha hoose qaraxa oo ahaa nooca miinada ayaa waxa ciidamadaas lagu leegtay inta u dhaxeysa deegaanka Shalambood iyo degmada Marka ee xarunta gobolkaasi wararka ayaa sheegaya in ciidamada qaraxa la eegtay oo ah kuwa Ugandaysa oo halkaas ka soo gaaray qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geesta kale Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi waxay shaaciyeen inay dileen ilaa iyo laba askari oo ka mid ah kuwa miina baarista ee ciidamada Amisom weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika iyo kuwa Amisom oo ku aadan qaraxaasi guud ahaan daawadayaal wararka oo kala socoteen caawa jiralka xulashada wararka intaas ay ku dhanyihiin wararkan warar la mid ah intan markala kuwada kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.